مشرحة اللي باني قلها ديقان كي دقمة برعو انشنير عبد الله اسمان بكر سمسملي وكم اذا مشرحين تو ترتمى دور الشدة قلها ديقان كي دقمة برعو ايا سيب اللارين لغو سودو وي مغالة برعي حرون تقبل كاتوك دير مشرح مركو سو قاري قوبتا اي كسوك ناي انتاقير ياش سوو حصلان لدح قاداي قد كيو تاقنا سودو وينتيسا وضا يال هاوين وحقرد يودان يارادا وافافكا قلبيدي مغالة برعو كغهر تغي مشرح اللي بان وحين ورباهين تقول هالين قوبتا اي كسودو وين يا مشرح اللي بان وحنا كم ده هذا اللي دودي وانا مشرح قلها الدقان كأو أقون أوله ذلك الدبت دي سكيمي وذي هيسا إنو دات كيسا أفا إيديو وي من سومال اللان قارهان قبل كبرعو وحاوية وانين أقون لا تخصص له أو شعو وي من أيانا آنو كدونين أدون لكن ودون أيو إنو دات كيسا وعكر ديو بعض سواي تعرفوا تهي كوي لاتك بشكو بعد وأحمالي خميسة waxaan soo dhaweyna musharaxaan idii sheegnay halkani waxa weeye dhalinyaradii asxaabta soo dhaweynaysay xafladda iyo soo dhaweynta weyna way dhacayaan intani waa soo dhaweynta ku yimid maanta magaalada Barco dhamaan inta ka soo qayb gashay iyo inta aan soo gaadhin iyo inta diyaarka waxaan ku salaam la salaam salaamka assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh dhamaan taageerayaasha xildhibaan Cabdullaahi Cismaan Abakar oo u sharaxan golaha deegaanka gobolka Togdheer halka waxaan u taaganahay xildhibaanka golaha deegaanka gobolka Togdheer injineer Cabdullaahi Cismaan Abakar Samsamle waxaan ku soo dhaweynaynaa salaanta Islaamka assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waxaan siyaaka baa u taaganahay halka soo dhaweynta ee musharaxa ayaan siyaaka golaha deegaanka Burco aad baan ku soo dhaweynaynaa ina dheer iyo walaalba soo dhawow hambal iyo naadeer waan ku sugannaa gacmo furan iyo qalbi furan baan kugu soo dhaweynaa maanta waxaan halkan ku soo dhaweynaa musharaxa goblaha deegaanka Cabdullaahi Cismaan Abakar allaahay mudane ku soo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga waxaan ku soo dhaweynaa salaanta islaamka salaanta ugu weyn مشرحة دولة هوسة برعو طب دير قبل كبرعك مشرحة وحن كسر وين سلام أشياء خلي يلا أيام كسر وين نوح كسر ويننا مشرحة ولا هديجانك دقمة برعو عبد الله عثمان أبوكر سمسملي صعب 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 سيدا أنو سود وين نوح ويان وانو يعني واقي أنو كحولني madaxweynaha dalku ishaan xuseen biix abdii waxa maalin uu talaha marka aad yani hore wax dooranaysan cid wax idin tarto doorta waa ki aan xulanay oo qalmayay weeyaan aan gobolka u doornay waxaan rajaynaynaa inuu noqdo ki yani anagana wax tari laha dalkana wax tari laha magaalada wax tari laha yani aan wax weyn ina tari laha inuu noqdo insha Allah Cabdullaahi Cismaan Abakar oo ah in aad u qaaliya oo ah aqoonyahan ka yimid dalka dabadiisa oo u yimi inuu dadkiisa iyo dalkiisa wax u qabto oo u shaqeeyo markii aanu kala saarnay musharaxiinta golaha deegaanka ee aanu dhinac walba ka eegnay wuxuu noqday ninka ugu mudan ee dalka iyo dadka iyo diintaba wax u qaban kara soo dhawow baanu leenahay halka baanu taaganahay hoteelka ka ah waa soo dhaweyntii ugu horreysay waana insha allahu tacaala xafladaha dambe ayaanu kaga hadli doonaa aqoontiisa kartidiisa waxqabadkiisa waa soo dhaweyntiisii ugu horreysay markuu dalka yimi waxaan ku leenahay Cabdullaahi soo dhawow dalkaagii degmadaadii Burco dadkaagii oo ku jecel ayaa halkan kuu taagan soo dhawow baan ku leenahay marka koowaad marka labaad tani waa soo dhaweyn iyo hambalyo waxay noo dambaysaa xafladdii la isugu wada imanayay ee aynu ku shaacinaynay inuu yahay xildhibaanka golaha deegaanka ee magaalada Burco ugu dambeyna musharax xildhibaan injineer Cabdullaahi Cismaan Abakar Samsamle ayaa ugu horeyn ba u mahad celiyay dadweynihii ka soo qayb galay soo dhaweyntani waxaanu sidoo kale ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono waxaana ka mid ah hadaladiisii soo dhaweyntiina sharaftaday iyo sidaan ay beemeyseen nasi ka badan baan idin beemeyn doonaa jawaabteedana hadda ma gudayo maalin maalmaha ka mid ah baan gudi doonaa insha Allah waxaa loo baahan yahay dhalinyaradu dalka iyaga iska leh dadkuna waa dadkii dalkuna waa dadkii halka heerka weeyaasheen iyo abayaasheen ba soo gaarsiiyay waxaan u baahanahay inaynu halkii ay gaarsiiyeen wanaagsanayd aan ka sii qaadno oo horumarka gobolada ku tartano oo qabyaalada ka dagaalano oo isku dirka iyo waxa ka baydhno oo dadku midoobo ayaa loo baahan yahay.
qabataa wuxuu baahanyahay cid wadooyinka u hagaajisa wuxuu baahanyahay dadka hooyooyinka milicda fadhiya cid caawisa waxa weeyaan dadka ugu badan codka laga helaa waa haweenka iyo dhallinyarada cid maaragtay ixtiraan u haysaan ma jirto maanta waxaa ku aargudan kartaan oo codkiina laydinka baahan yahay inaad siisaan ciddaa u garataan ayaa lacigu ducaali bukhaari telefishin kariyal burco